kulan tuwan da wadiyal idil ahantin baalkan wada uus media waxad kusul uwaetan warraka iya xugihi uguddan beye ay naga sugaare iya kilin kishanaat ama somali galbed xilligan waxiyabaha da wadiyal anadin su gudbin doona waxa kamadna qondona fuad mohammed khalaf shangol o kamada madaxda sarsare e al shabab o farin han jabada udri madaxwina hadula dega anka somali da mustafa mohammed umar agjar waxa uusido kalakaha li dagaladi luwan ka daay magalada aato ee gobolka bakool isagoo sidoo kale ka jawaabay ama ka hadlay baqaabkii ay al shabaab uga jawaabeen ficil aad looga naxay oo uu sheegay inay ku kaceen ciidanka liyu booliska sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa madaxda ugu sareysa sirdoonka iyo liyu booliska dalkaasi Itoobiya oo socdaalo wali ku maraya deegaano ka tirsan Soomaaliya waxa ay boqdeen degmo ugu odonsan Al-Shabaab oo ku taal koonfurta Soomaaliya waa degmadee qaabka ay halkaasi ku tageen iyo waliba kulamadooda guud ahaan waxyaaba ay xambaarsan yihiin ayaan daawadayaal idin soo gudbin doonaa waxaan kaloon idin haynaa saraakiisha liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay macluumaadyo ku saabsan howlgal ay ku qabteen dagaalamayaal ajnabi ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay ka fuleen howlgalladaasina deegaano ka tirsan xuduudaha dhalinyaro u dhalatay dalal ajnabi ah ayaa ka mid ah dadka ay soo bandhigeen saraakiisha liyu booliska iyana xogtan iyo macluumaadkeedaba muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkaas ayaan guud ahaanba daawadayaal ku eegi doonaa muuqaalkan ee mar kale soo dhowaada aan ku bilaabay sida aan macluumaadadii ugu dambeeyay ee aan idinla wadaagnay ku saabsanaaba waxaa mar kale soo hadlay ninka lagu magacaabo Fuad Mohammed Khalaf oo loo yaqaan Shangole oo ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab Shangole ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka wacyigelinta dhalinyarada la doonayo inay u dagaalamaan kooxdaasi marsii horeysa dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ku dishay dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool laakiin fagaar ayuu kula hadlay dagaalamayaal ka tirsan kooxdiisa markaasna waxa uu ka hadlayay arrimo dhowr oo ku saabsan dhacdooyinkii ka dhacay xuduudda gobolka Bakool uu la wadaago dalkaasi Itoobiya ugu horeyn Fuad Shangole ayaa ka hadlay hadalkii ka soo yaray dhowaan dowladda Itoobiya isagoona sheegay in wax lagu qoslo ay tahay in dowladda Itoobiya ay sheegtay inay dishay isaga waxa uu ku celceliyay inuu nool yahay isla markaana ay waxba kama jiraan tahay warka ka soo yaray dowladda Itoobiya oo uu sheegay inay ku qarinayaan sida hadalka u dhigay jabkii ka soo gaaray dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool maalinkii sabtiga ahaa aroortii ugu horeeyayba waxay dhaheen waxaa dagaalka lagu dilay Fuad Mohammed Khalaf oo loo yaqaan Fuad Shangole waa kanoo aniga noola muslimiinta la hadlayo sheegaynaa inaan noolnahay sharaf leenahay guuleysanay kuwa joogaan la hadlaynaa kuwa maqanna farinta way gaaraysaa waa uu sii hadlay Fuad Shangole waxaana uu ku goodiyay in weeraro hor leh ay ku beegsan doonaan ciidamada liyu booliska kuwaas oo ku tilmaamay kuwa ugu liita maleeshiyaadka Soomaalida diin ahaan iyo dhaqan ahaanba sida hadalka uu yiri isla markaana ay joogteen doonaan beegsiga ciidamadaasi waxaana uu sheegay in sidoo kale dagaalka Al-Shabaab uu noqon doono mid ugu dambeyn guuleysta waxa uu ka hadlay madaxa ugu sarreeya dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Mohammed Umar Agjar oo uu Fuad Shangole sheegay inuu ku bixi doono wadadii uu ku baxay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Cabdi Maxamuud Umar waxaa dulinimo ugu filan kii iyaga keenay ee aas aasay ee ina ilay la oranayay ee muslimiinta laayay ee fasahaadiyay ee dhiiggooda dhulka ku qulqulay ee kabaha u ahaa meena sanaawi maanta kaaladii laftigoodii buu xabsi ugu jiraa kuwa hadda joogana waa la yaqaan xabashi iyo dameer waa isku mid kadib dhicitaankii dagaalkii ka dhacay degmada Aato ee gobolka Bakool waxaa soo baxay muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada kaas oo ku saabsanaa in ciidamo ka tirsan liyu booliska ay ku dul dhaanteenayeen calanka madowga ah ee astaanta u ah kooxda Al-Shabaab hayeeshee calankaas waxaa dhexda kaga qoran kelimada tawxiidka dad badan ayaa ka carooday falkaas Fuad Shangole ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay aad uga carootay falka ay ku kaceen ciidanka liyu booliska oo ay ku tunteen ama ay ugu tumanayeen calanka madowga ah ee kelimada tawxiidka ay ku qoran tahay waxa uu sheegay caradooda inay kala dul dhaceen isla markaana ay qoorta ka gooyeen askar badan oo ka tirsan liyu booliska sida uu sheeganayo Fuad Shangole kelimadii tawxiidka inta dhulka dhigeen ay ku joojoogsadeen ay dhaanta ku tunteen annagana kelimada inay kor noqotaan u dagaalamayna
codkan cusub ee laga soo duubay Fuad Maxamed Khalaf Shangole oo ka mid ah madaxda sarsare ee Al-Shabaab ayaa meesha ka saaray war hore u soo baxay. Madaxa sirdoonka dalkaasi Ethiopia ayaa dhawaan u sheegay wakaaladda wararka Ethiopia ee Ethiopian News Agency inay dileen saddex hoggaamiye oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaas oo kala ahaa Fuad Shangole hadda soo hadlay ee codkiisa idin la wadaagnay Abu Mus'ab ka afayeenka dhanka howlgalada ugu magacaaban kooxda Al-Shabaab iyo Cubayda Nuur Ciise oo sana la sheegay inuu ahaa madaxa Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka ay kooxdoodu ka waday xuduudda dowlad deegaanka Soomaalidu ay la wadaagto gobolka Bakool. Waxaana codkan cusub uu meesha ka saaraya jiritaanka warkii ka soo yeeray dhowaan saraakiisha dalkaasi Itoobiya ee ku saabsanaa inay khaarijiyeen xubnahaasi walow ilaa iyo hadda wax hadal ama cod aan laga hayn xubnihii kale ee Shangole la sheegay in la dilay oo kala ahaa Abu Mus'ab iyo ninkan kale ee Al-Shabaab ku qaabilsanaa abaabulka dagaaladii ka dhacay xuduudda gobolka Bakool iyo waliba gobolka Afdheer. Markana daawadayaal hadii aanu igno dhankaas iyo gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida saraakiisha liyu booliska ayaa waxay sheegayaan gacanta lagu soo dhigay dagaalamayaal ajnabi ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab howlgalo isdaba joog ah oo tan iyo jimcihii la soo dhaafay ciidanka liyu boolisku ay ka wadeen deegaanada dhaca xuduudaha gaar ahaana Aato iyo Nawaaxigeeda ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen madax ka tirsan Al-Shabaab oo ajnabi ahaa qaarkood. Gelinkii dambe ee shalay aagga lagu magacaabo Dharaaye oo ka tirsan gobolka Afdheer ciidanka liyu booliska ayaa waxa ay ku soo bandhigeen xubno ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Xubnahan oo ahaa labo ayay sidoo kale sheegeen inay la soo qabteen hub ay markaas isticmaalayeen. Sidoo kale sawirada ay soo bandhigeen liyu booliska waxaa ka muuqanaya gaari Cabdibilaah oo dusha laga saaray dhalinyaro badan oo la sheegay iyaguna inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weli ku sugan deegaanada dhaca xuduudaha. Sidoo kale howlgal labaad oo isla gelinkii dambe ee shalay ciidanka liyu boolisku ay fuliyeen waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen laba nin oo ajnabi ah kuwaas oo ka soo jeeda dalka Nigeria waxaana ay sheegeen in raggan ay ka mid ahaayeen madaxdii Al-Shabaab ee iyagu duulaanka ku soo qaaday ismaamulka Soomaalida. Walow aanu jirin macluumaadyo caddeyn kara jiritaanka warka dowlad deegaanka, haddana waxa ay qayb ka noqonaysaa maxaabiis dhowr ah oo horey dowlad deegaanku ay u soo bandhigeen tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Al-Shabaab ee gobolka Afdheer. Gobolka Afdheer ayaa ahaa goobtii ugu badneed ee uu ka dhacay dagaalkii xoogganaa u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka liyu booliska, waxaana tan iyo dagaalkaas markii uu qaboobay jiray guulo ay kala sheeganayeen labada dhinac kuwaas oo iyagu marba midba uu soo bandhigayay macluumaadyo ku saabsan guulo markaas ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Ugu dambeenna degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxaa gaaray wafdi uu hoggaaminayo taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Jeneraal Maxamed Axmed Maxamuud Xaaji. Waxaa wehelinayay madaxa maleeshiyaadka deegaanka Cabdullaahi Qaasim iyo saraakiil ka tirsan ciidanka liyu booliska. Ujeedka socdaalka saraakiishan liyu booliska ay ku tageen degmadan Xudur oo Al-Shabaab u go'doonsan ayaa waxaa lagu sheegay sidii loo adkeen lahaa xasiloonida labada dhinac isla markaana loo dabargoyn lahaa waxa loogu yeero argagixisada. Xudur waxay xarun u tahay gobolka Bakool, waxaa ka arrimiya maamulka Koonfur Galbeed, laakiin dhammaan hareeraheeda tuulooyinka ku dhow waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Xudur waa degmo go'doonsan oo sanado badan u go'doonsan Al-Shabaab. Ujeedka ay u tageenna saraakiisha liyu booliska ayaa lagu sheegay inay markaasi doonayaan ka hortaga weeraro kale oo Al-Shabaab mar kale ay ka abaabulaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Bakool. Bakool waxay ahayd furintii ugu weyneed ee Shabaabku ay ka duulaan tageen ee ay weerareen ama ay ka weerareenba gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale waxaa jira dadaallo ay sameynayaan dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida kuwaas oo iyagu ka wada gudaha deegaankooda oo ay ku garab istaagayaan ciidanka liyu booliska u babacdhigay awooddii Al-Shabaab isla markaana xakameeyey. Waa Shabaabkaasi oo doonayay inay gudaha u galaan dhul markaasi cayiman oo iyagu dabcan u calaamadeysna si halkaas ay kaga dhigtaan fariisimo.